maanta uu sii kooyay geedkii gaashaandhiga ahayda wasaaraddu waxa ay u samaysaa ciidamada ay u raadisaa koorasyada dibadda iyo kuwa gudaha labadaba waxaanay ka mas-uul tahay tababarada ciidamada qaranka run ahaantii ciidan fara badan oo ka soo baxay dibadda way jiraan hadday etoobiya tahay hadday meelo kale tahay hadday ingiriiska tahay run ahaantii ciidankeenu marba marka dambaysa waa u soo koryaa